qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ay u jeedinayaan beelo deegaanadaasi ku dagaalamay. Wariyeena Maxamed Axmed Jaamac ayaa warbixinta noo soo diray. Marwada koowaad ee Soomaaliland Aamina Waris Maxamuud Jirdo soo wakiilatay gudoomiyaha haweenka Soomaaliland ee noo deeq xoolaha soo gaarsiisay jeelka dhexe cisbitaalka weyn ee magaalada iyo waliba xarunta agoomaha ee magaalada Laasaanood. Deeqdan oo loogu talagalay maxaabiista ku jirta jeelka dhexe, bukaanjiifka cisbitaalka weyn ee magaalada iyo waliba xarunta agoomaha ayaa waxaa hadal soo dhaweyn iska soo jeediyey mas-uuliyiin dhowr oo ka mid yahay maayarka degmada Laascaanood, mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo waliba jeelka dhexe. Gudoomiyaha ururka haweenka Now Nadiifa Maxamed Culuujo ayaa u mahad celisay marwada koowaad ee Soomaaliland oo deeqdan soo gaarsiisay. Waxaan joognaa asluubta xabsiga degmada Laascaanood, waxaan ku salaaminaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan iyadoo aan wato maayarkii degmada gobolka Sool, taliyihii asluubta ee taliyihii jeelka, xildhibaanada, bahdii ururka Now ee ila joojiyay ila daadineysa, waxaan halkan noo soo idmatay marwada jamhuuriyadda Soomaaliland murwa Aamina Maxamuud Jirde deeq ay igu tiri dhakhtarka jeelka asluubta dhakhtarka jeelka agoomaha gaarsiiyo. Ururka Now marwada madaxweyne noo soo marisay xoolaha gaariga saaran oo loo qaybinayo dhakhtarka iyo jeelka iyo agoomaha iyo qaybta, waxaan leeyahay jasaakala marwada. Deeqda marwada madaxweynuhu ay soo gudbisay waanu gudoonay, iyadana jasaakala baan leenahay, khayr Allah ka siiyo. Aad bay runtii ugu mahadsan yihiin walaalahu deeqda ayna soo gaarsiiyeen ee wakiilka uu ahaayeen xaajiyadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maha barakeeyo. Agoonta in wax la taraa waa shay aad iyo aad iyo aad u xil weyn u ah. Meel kastoo aynu joogno, mar haddii ilmuhu waalidkii dhinto, waxaa mas-uul ka ah qof kastoo iimaan leh oo muslima. Mana har markii ugu horreysay oo deeq noocan oo kale la soo gaarsiiyo cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo waliba jeelka dhexe. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.